ee garsoorayaasha dalka ee 14-kii bishii July 2022 ayay qabsoontay madashii ugu horeysay ay yeeshaan garsoorayaashu si loogu falanqeeyo hawlaha garsoorka dhexdiisa yaala, haddii ay noqoto kuwo sharci iyo kuwo farsamo intaba, iyadoo lagu wadaagayo aragtiyaha kala duwan ee la xiriira hawlaha qaranka loo hayo si ay uga soo baxaan tala soo jeedino, kadibna wax ka bedeli kara hawlaha iyo shaqooyinka aan ummadda u hayno aan uga imanahay. Kulankaasi ama madashaasi koowaad ee qabsoontay bartamihii sannadkii tegey waxaa ka soo baxay tala soo jeedino aad iyo aad u qiimo badnaa, wax badanna ka qabtay shaqadii aynu haynay. Maxsuulkii ka soo baxay madashaasi waxaa ka mid ahaa kulankii dhex maray garsoorayaasha iyo xeerarayaasha dalka ee lagu falanqeynayay arrimihii laga soo jeediyey madashaasi in wax looga qabto. Waxaa iyaguna ka mid ahaa maxsuulkii ka soo baxay kulan kale oo weynaa oo halkan ka dhacay oo isugu yimaadeen booliiska iyo garsoorka oo lagu falanqeynayay kaalinta uu booliisku ku leeyahay cadaaladda guud ahaan, ha noqoto cadaaladda madaniga ah iyo cadaaladda ciqaabka. Waxaa daba socday oo isaguna ka dhashay tababar muddo socday oo loo qabtay waaxyaha kala duwan ee booliiska si loogu wacyigeliyo loogu baraarujiyo waajibaadka sharci ee saaran booliiska iyo kaalinta ay ku leeyihiin cadaaladda. waxaad dhammaantiin xasuusantihiin ama aad ogtihiin midhaha ka soo baxay tababarkaasi booliiska loo qabtay oo runtii wax weyn ka bedelay xiriirkii u dhexeeyey booliiska iyo garsoorka, shaqadii booliisku uu qaban jiray, sidii ay u shaqeyn jireen, iyo sidii hawlaha u fulin jireen. waxaa ka soo baxay habraaca fulinta oo isagana la diyaariyey, la dhammaystiray, lana hirgeliyey. waxaad qiyaasi kartaan habraacaasi isaguna sida u fududeeyey fulintii oo awal garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda ahaa waqtiga fulinta sameynaysa ay u qori jirtay taliska guud, lagana yaabo ama ay dhici jirtay inaanay waxba fulin. hadda laakiin waxaa loo daadejiyey oo habraacaas u daadejiyey si waafaqsan sharciga in fulinta loo qoro hadba saldhigga ay khusayso ama xaqa iyo hantida la fulinaya uu ku yaalo. taasna runtii wax weyn ayay ka bedeshay fulintii. waxaa isaguna ka soo baxay habraaca dammaanad ku siidaynta oo runtii siyaabo kala duwan garsoorayaashu ay u fasiri jireen, ay u dabaqi jireen, laakiin hadda leh habraac midaysan, islamarkaana aan aaminsanahay in laga leeyahay fahan mid ah oo isku mid ah si isku midana loo dabo. waxaad markaa garan kartaan qiimaha ay noo leedahay madasha garsoorayaashu iyo maxsuulada waaweyn ee la taaban karo ay ka soo baxay oo aynu dhammaanteen isla qirsannahay inay shaqadeennii iyo howlgulashadeennii iyo howlmaalmeedkii garsoorka iyo gaarsiintii adeegga cadaaladda ay wax weyn ka bedeleen. madasheedan maanta waxay la mid tahay madashii hore, waxaynu ka leenahay ujeedooyinkii aynu ka lahayn madashaasi hore. waxaynu maanta ka doodaynaa saddex arrimood oo aad iyo aad u waaweyn oo aynu rabno iyagana maxsuulka ka soo baxay madashaa hore qaar la mid ah inay ka soo baxaan. waxaynu ka doodi doonaa waqtiga ay dacwaduhu qaataan iyo daahitaankooda, maxaa sababa dacwaduhu inay daahaan, arrimaha sharci, arrimaha farsamo, iyo wax kasta oo kale oo saameeyay dacwaduhu inay waqtigii loogu talagalay kadib dhacaan. waxaynu markaa ka soo bixi doonaa talooyin sidee ayaa looga bixi karaa daahitaanka dacwadaha oo loo dadejin karaa dacwadaha. waxaa iyaduna ka mid oo laga doodi doonaa xabsiyada ama xariga. waxaa sidoo kale iyadana si weyn looga doodi doonaa maxkamadaha degmooyinka, ikhtisaasaadkooda, macaamilaadkooda, shaqooyinka ay qabtaan, sidaa u qabtaan, waxa ka qaldan, sida loo saxay. qodobadaas muhiimka ah ayaa labada maalmood aynu halkan u joogno ka doodi doona. waxaad markaa dhammaanteen insha allahu tacaala idinka rajaynaynaa inagu halkan uga joog doonaa inaynu sida ugu fiican uga qayb qaadano, maskaxdeena toojino,
سو محصول من ذلك وقصر حتى لو واحد مكون الشقين دونا وحي واحد كصوب حا يدخل سو جيدي بها كصوب حا مدشن ايدين كان مسكح دين جاي مادا ما كان بول بات نور جيدي وضمين وحنا ما إلم بقاديو وانو مهار نقو عيد كستا او كان قايم خالطي مدشن قرخ البدنين ايمان تنو سوزا كشو وايقو هر ويسن قدقا قبان قابل او يقو مدو بلكو دو كسو شقين يهوشن قبصوري ديلا وحكما ربعنا نمهات نقو تدكا البارياشا كرسورياشا اي هلقين كسو جهدين دونا بارسين يعني سو سميه سيكت دينا لوغة دولو وديتنا لوغة سو سارو نتيجو اي ملو اي محصول حان ربعنا نمهر عليو قف كستا او كره او قعنك كيستي حان نمهر عليا كرسورياشا لما انتنا وحان ديكا مهر عليا كسو غيب قلقا اي وقت دينا وقت بدل مرمين اللي قاتو بيما دو حويين انو طوبيه ده يمواتع ده يمكدو ده ينتصو قلو مدشين انو اي نوفر التايم اهلي ادبادو مهسنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.